ana hadhay looma hadle hadalba hadha loo hadlaayo runtii maanta halkan markii aynu isugu wada nimid madaxweynaha gudigii ayaguna ma aragtay wasiiradii ka koobnaa farsamada qaadanada ee hawshan u qaabilsanaa hantiilayaashii amba milkiilayaashii shidaalka ee ma aragtay markii hore hawsha gacanta ku hayay oo ay hormood u ahayd ma aragtay shirkadda Bock oo inooga ahaa gudoomiye Cali Yaasiin runtii aad baad u mahadsan tihiin. Waana ku farxay runtii maanta saa ay wax inoogu dhammaadeen. Waa mahad Ilaahay. Aniga hadii jeer waxa laygu lahaa waa ka waran nimankii hantiilayaasha ka waran baa markasta su'aashay hor taagnay. Waxa hantiilayaashii ka waran wada hadalada noo socdaayeen. Laakiin maanta waxaan ku dhiirranayna oran karo waanu heshiinay oo arrintii way noo dhammaatay oo si farxad leh noogu dhammaatay. Soomaaliland horta markaas jeclaansa waxa marka wax yar la isku qabto ee marka wixiba ay ka dhammaadaan. Runtii ayadu qudhay waxyaabaha dadkeena aan waad ugu mahadnaqo madaxweynaha iyo wasiirada iyo maaragtay hantiilayaasha shirkadaha shidaalku aad bay u mahadsan yihiin. Taa waa un maaragtay wixii dadka ku quuso weeye ku quuso quraanka weeyaan runtii aan si fiican bay ugu soconaysaa. Waxaan idin ballan qaadayaa anigu inaan wada shaqeyn dhow yeelano taladiina aan qaato aynu si fiican isku kaashano. Maanta wixii ka dambeeya runtii waxaan u maleynayaa hawsha weyn oo si fiicnaanaysa. Intaas un baan ku dari lahaa, waanad mahadsantihiin dhinac kasta. Ilaah wassalaatu wassalaamu calaa ashrafil anbiyaa wal mursaliin sayyidina Muxammad wa calaa aalihi wa saxbihi wasallam ajmaciin. Marka hore bahweynta iyo dadkii ku bihoobay iyo shirkadihii ku bihoobay BOG Barbaro Oil Group iyo saxaafadda iyo maareeyaha intaba salaamullaahi calaykum. Intaa ka bacdi sida Soomaaliland caadada u ahayd inaan wax walba ku dhameyno wadahadal, wadahadalkuna natiijadiisu ay noqoto is-afgarad ayay ku dhammaatay. Ganacsatadu waa ganacsatadeenii, wadadkii dalkan dhisay, wadadka cashuurta bixiya, wadadka mudan in la dhageysto oo la tixgeliyo. Sidaa darteed wax walba waxaan ku dhameynay wanaag iyo afgarad. Madaxweynaha ayaa na gudoominayay. Talada dowladda tan waxa weeye cid walo kastaba in lala hadlo, la dhageysto, wixii ciddaasi tabanayso day ganacsata tahay, haddii cid kaleba tahayba la xaqiijiyo, la hubiyo, kadibna la saxo. Dhinac walba wax walba waynu dhammaynay, dhinac walba waxa ka jireenba waynu hagaajinay. Waxaan leeyahay sidaas iyo wanaag baan ku wada shaqayn doonaa ganacsatada. Sidoo kalena waxaan de farin adag aan u diraynaa dadka shidaalka ka soo geliyay Ethiopia kontrabaanka ah. Wixii shidaal ee kontrabaan ah, tallaabo adag oo xeerarka iyo shuruucda dalka waafaqsan ayaanu ka qaadi doonaa haddii ay baydmo. Waxaanu doonaynaa cashuur dadku ay u siman yihiin dadko dhan laga wada qaado, oo dadko dhan waxa deeqa cadaalad haddii ay baydmo. Aad iyo aad ba mahadsantiin. Asalaamu calaykum.